السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما أنت بوارد سلامنا بعد السلام وعن تعالى إن سرده يسنسى عن اسكم أغلط بس بوغ بدن باعترا عاو هالكو عن اسكم من برنامج عويس وعن نقول تلقى اللي هلا بورو كميدا هلا بورو دا دالك وقفو لانسان هالكو عن لو تاقى فنانين تين عاو سوبة إني هلا بورو دي يا مرتي شرفتي برنامج كلي برنامج كلي وعو داري هاي عود أمبا وحلا يا غانا عود كه يولي ولا سجان سكون دفن برنامج كنا ما عمر كي كواده إنه قبلنا وحنا سوا جالس تبى هذا حلبور كيا قرال كيا حلبور لكن هذا سدي واحد سنة يعني هدي عاوز سنة لسكون مغلوات في نادي تنو حناقي والله دي حلبور كنو حناقي حلبور نو حناقي ده غلطنا إن أنا هم دبر ده ده دوني با أيا صوب في دوتا مركب واحد لا يرتاح سدي سنو إنك هو حي مدر شوي نافرة تاعي أنت أنا بهذا كسر دوي واحد سر دوي نيا هلا أبو عبد الرحيم سديد أو الله صعدان ودنا كعبة وفنان كيا أو الله صعد هلا أبو رضا دم بس سر دوي نيا أو الله صعد عبد الرحمن هلس مركا هلا أبو رضا سعد بدل الله كراع والله يستعجب بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين أيرس نجسنا هدي أنا مصنوع اسمك لنا بليز قفوا نقفها مسي قفوا لبرت النفط هذا مرق رأي مسي بليز بهذا على بور كي يقرأ لك يوحال قر أو مج عيد عاو أنكو هذا يو وحال أساسه لبده كنا صدق طبعاً كي بعد هالقروح القوة أساسه هرقيسة وحين تبدأ كشقيسة هرقيسة يدو قبل هذا غير كون برنامج شكو قبته هالقر وحين قبته برنامج كان عاو ينتشر إنه يبرنامج شكل الله ميدا بعد هالبور كي يقرأ لك هالقر سيدا مج عيد كترجمة يو أنت بدأ وحي قبتها برنامج هذا الله تعلقه هلا بورك قرالك بندق بيوجعتها قب قابين تقول ماذا سجانتها قب قابين تمدلها عويس كأنه عنو كلا بهذا هالقر وحي قبتها أنت بدن إن قول ماذا إن علم أقول سويدار سجى ترتن هذا إن سجانتها لقو ترتم يو يقوى قرالك لقو ترتم يو بهذا وحي كلو أي قبتها تابر هذا سيدا أخرس كا تابرك قرالك تابر تبارك السجانتا تبارك فرشحنكا يا تبارك له الله المال سيد بيوتا يا وحي على الله تفطروا بعد هالقر مركز توا حيوتا جنت هاي للرجالين تا هالابوركا يا قراءة دا دير سوكا عيا بعد مركز توا حيدا لا ده هو بهديني أنا جو حانو تا جنت هاي مروا البيان أنو للرجال لا أفكا دقنكا يهدها لحالك ولا ده هو مدى الصوماليات وحي نعاه وحالك مرتي يقولنا هاي waxay nucaa waxa halkan martay ugu nahay halaaburada kala Cabdiraxiin Sidiiq Heelo iyo Cabdiraxmaan Haldis oo inala wadaagi doona suugaantooda nagiib wadna kaabe
oo aad garanaysaan isna wixii nala wadaagi doonaa heesiisi waxaan jeclaan lahaa inaan ku dhageysano siniyad samiya oo musnaanta inaan ku dadaalno qof walbana halkiisa uu fadhiyo waxaan leeyahay markasta ku soo dhawaada baad hal qor baad waa baad in leed kama laha assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh barnaamijka dhasaasi loogu furayay waxaan soo dhawayn doonaa insha allah oo aan marka ugu horeynba masraxa keeni doonaa fanaan agtiina qaalika ah oo caan ah waa nagiib wadna kaabe wuxuu noo qaadi doonaa marka hore hees kalaasiga laakiin dee sardiga horta marka hore aan aamusno halkan nidaam baa ka jira amba xafladda nidaam baynu ugu talagalay nidaamkaasi waxa weeyaan inaan la jaasin inaan sacabka la badin inaan qaylada la badin si aynu isku wada maqalo codka dambe gaarsiina qoladaas qaafu qabaad horta dhammaan aad iyo aad baan salaamayaa dhammaan bahda hal qor aad ayaan idiin salaamayaa bal insha allahu tacaala music life ayaynu geli doonaa insha allahu tacaala waxaan halkan ka salaamayaa kale ayaan axmed jaamac oo ah fanaanad qaran oon aad iyo aad u jecelahay ayaan axmed jaamac ayaan aad salaamayaa iyadana ಒಲೋಲೆಯೇ ಇಡಿ ಆವಾರೋ ಅರಿಂತ ಈದ ಮೇ
Yeah.
badna kaaba sac badan ha lagu siiso gootiyo fanaankaas qiimaha badan ee waqti weyn soo siiyay waxaan noo casuunaa isagoona ay qabar suugaani oo isagoona noo soo socda isaga iyo qaaciga isagana sac badan isagoo maqan loo garaacay insha Allah ee insha Allah waxaan noo yimid doona qoladaas laakiin masruxu uu furayahay waxay ma doona haddii isaga isku dhageysanadi su'aalu xaqiina ima doonaan heesu xaqiina soo wareegi doonaan maan soo yinki baan hadaba bilaabayna barnaamij kala ba jira oo nagu dhex jira oo koobano shan mirra waxa jira masraxyadaad ii soo wado heesti tasuurtaada aan dayaxa oo caawa wax kala aan idinka soo wado waayana soo socota hay'ad degdegina barnaamijka xaqii waxaan wareegayna suugaanta hal abuurada hal la dhageystay saal iyo taariikhdooda dhinacayga midigii ka waxaa fadhiya cabdiraxiin sidiiq cabdilaahi oo loo yaqaano cabdiraxiin heelo waa nin halaadu urood u beddel suugaantiisa aragteen waa ninka heesada aad ka u soo codsanayseen ah tasuurtaada aan dayac caawa nin baa igu yidhi tasuurtaadan suuliga ku ridi gaaray heesa baan soo wadaaye weesayaana ka maqnaani heestii oo caawa la kufsaday baa iyaduna meesha taala waa yaa raalli ma ka tahay abu raalli aga adaabay ugu ahaani wayna soo dhawayna ninkaasna haddii ilaahay qadaro marka waxa soo dhawayna ugu horeyn cabdiraxiin sidiiq waa leeyahay maxaad bulshada leedahay waa salaamayaa wuu mahadsan yahay wuu nagu soo koobay inuu idiin mahad celiyaaba ahay laakiin xagga dambe ka qaadan doona insha allah cabdiraxmaan axmed cabdilaahi cabdiraxmaan axmed cumar halmaan hadal kuma jiray oo ku magacdheen cabdiraxmaan hallis ayaa waan isagana leedahay bulshada maxaa leedahay yaa iskuulka marka la hadlay la yidhaahdo kuwiina xagga dambe u naga amase waar yaa suufi yaray kala masro dadan yaray kala masro aan isbaqallo maasada idin wadaagay waxa la yidhaahdaa heelka nolosha heelka nolosha la yidhaahdaa waxay ka hadlaysaa dumarkay ka hadlaysaa ama ismaqlina waa balay ku yara qabowna yar yar maasada ay ku qabowno hiba waa dhallaannimo gurjaad haleeshee halalaynta maansada halku waa halkayga hala laba higaansaaha erayada hanaan kale habka laysu wada sugay tadareen hagaayaa ugu naadraqayso abaaba ka geeyo halay qasada idinkii goodka runtii waxaan aada maansada furay garashada ilaah garashada dabeer dhahay fursasana garaad jecay hebelada dhawaan rabaa shishaba anigii soo kuguntoobi maayaa jiftada horyeelka yeedeeda ugu kale dhankalala hadlaayaay yeedeeda hugun kale ka hale gurtida oo dhan kalala hadlaayay aan hugunkaaga soo xuno sana ku agaado sharaf lagu habeeyaa laba hugun balaayay dusarkeeda aadka ajti kala baqayso halkateedu wada nahay waxse taa koos maray u habeenadeedii ahbowgeedu liidyahay hiddahana qalooc ku ah halkaa aan hormoodnimo lagu hiigsan karin ee ku hadaa qabeenta ah wixii halay shalay iyo daraad bay habboonayd nafta looga halabdhigo hubaha gelgelinta amaahdoo lagu hufaayay kuwii hebel ahaantay noloshayda soo hagay ma hilmaami karaya horaadkan ka dheefiyo hooyo hooyadaydii iyo habeen dhexaysii hablayla dhashaa jira arhadyada kale ilaahasan ku neefla hoos gala dhirta keeda hamash kale hanfigiyo kulaylaha dhanka ruuxa waatiday hadda way isnacaane sida hadhac qabowbaa hawo laga helaayo dumar waa halbowlaha noloshaba habayn kara inkastoo hayaan fooga hanti loo uruursado inkastoo guhirashada loo wada hamuun qabo inkastoo harkood iyo guri hoyashadeedaba haween lagu xisaabtamo wuxuu yidhi ninkii helay hubka dhaxanta celiyiyo dumar waa hubaygo ilbahooda kulul baan hubiyaa jirkayga bise waan ka hajiray maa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 
ilaaha bacad ku jiro wadnaha baraf baa u tahay. سيدي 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 ما سدان إذن لو ذاك دونه وحلا يلا هذا ما قعيد هذا لا يعوم وحيك أحد ليس أما واحد ليس وقبر دليل يرى نرسه وحيك الله هيد هدف يبدان نرسه وحيك الله هيد هدف يبدان وحي تعالى عروري يدشوا يوم بدي حبارته يبوري iyo nolol qurux badan oo iyadu ay sabuuratay waxay sameysay jacayl in dibaatada dhacday ba ahayd waxa ku dhacay qadar jab jacaylkii ay sameysay ama ninkii ba khiyaamay gabadhii ilmaan xalaal ahayn bay qaatay waxay ka sheekeynaysaa nolosheeda quruxda badnayd waxay leedahay anigu waxaan jeclahay inaan caruur dhalo waxaan jeclahay inaan nolol noocaas ku noolaado waxay ka warramaysaa duruufihiisa uu wajahay waxay ka warramaysaa noloshii quruxda badnayd ee ku hamiyi jirtay iyo maanta nolosheedu sida ay tahay in dumarka la waaniyo waa mid nagu waajiba tusaale ahaan waxa dhacay gabadh baa u timi inan baa u timi hooyadeed waxay ku tiri markaa hooyo waxaan doonayaa inaad sinada ii fasaxdo hooyadeed lama yaabina waxay ku tiri haye anaan kuu fasixi doona ee waxaad samaysaa hal shuruud inantii iyadoo faraxsan bay tiri waan ka soo baxayaa shuruudda inantii waxay ku tiri hooyadeed waxaad saddex cisho see xataa guriga boqorka inoo tariya hortiisa maalintii koowaad bay deetana tagtay way seexatay waxaa deetana waxaa loo sheegay boqorkii markaasa la yidhi boqor gurigan qasriga waxaa hor hurudaa inaan uu soo baxay inantii buu eegay intuu qaaday buu gurigoodii geeyey markaasay dadna tiri hooyo ayaa ku wadeeyey markaasay tiri boqor boqorkii bay soo kaxeeyey maalintii labaad ayay ku tiri ku noqo way ku noqotay oo bartii albaabkay seexatay markaasay ku tiri markaasa haddana boqorkii loo sheegay boqorkii intuu waxoogaa yar cadhooday buu yidhi bal inta qaada oo gurigoodii geeya wasiiradii baa qaaday oo gurigii bay geeyeen markaasay ku tiri hooyo ayaa maantana ku soo kaxeeyey waxay tiri maanta wasiiradii hebel iyo hebel baay soo kaxeeyey maalin saddexaadii bay ku noqotay markaasa la yidhi boqor inantiiba haddana halkii hurudaa erya buu yidhi intaydu kaxaysaan inta gabadhii la soo uleeyey ayaa la soo eriyey markaasay tiri inantiiyo mooraa jabsan baa hooyadeed u timid markaasay tiri hooyo maantana ayaa ku soo kaxeeyey waxay ku tiri maanta cidna waaba la soo eriyey waxay uga socotay markaa hooyadeed sheekada xikmadda badan waxay ku tiri hooyo haddaba haddaad doonaysa inaan ku fasaxo maalinta koowaad waxaa kaa ama kula tuman doona dadka boqorada ah maalinta labaadna dadka lacagta leh iyo wasiirada maalinta saddexaadna adiga u ceeboway baa sidaa lagu soo eriyi doonaa runtii de waa dhibaato weyn caarkeena inaanu ilaalinaana waa mid inagu waajiba gabadhaasi iyadu waxay ka warramaysaa noloshii ay lahayd ee u sawirnayd iyo nolosha ay maanta ku sugan tahay waxay maansadu ku bilaabantay si wanaagsan ma lay maqlayaa han han iyo dhaxdin baan lahaa inaan dhisto nolol qurxoon aroos dhigto waan jeclaa hankay han iyo dhaxdin baan lahaa inaan dhisto nolol qurxoon aroos dhigto waan jeclaa dhiggiikan kala baxa hankaygii hoos u dhigay jacaylkan ku dhiiradaa dhibkii ahdimaday baday
dadan hogol moodi roob ana dalinteed kullumay durwaaban hilib ku raray waxaan dhugacay doonistii markuu dhaartu dafiray ninkii iga dhalay ilmo markay dhacantay xantii warkii oodaha ka dhacay intii idibe warkii oodaha ka dhacay intay idibeen bulshadu dhigay ugu qursadeen maxay dhagaxii gurteen dhaleen dilay laygu yiri ninkii dhigay eelka baas aqliga dhiiranaanta faray qofkii dhibanaa haddana dadkii dhaawaca ku yidhi ha dhaca hidihiina baray siday dadku ii dhibeen dharaara maxaan u kacay inaan dhinto oo isdilo siday dadku ii dhibeen dharaara maxaan u kacay inaan dhinto oo isdilo inaan dhinto oo isdilo haddaan dherer joog lahaa haddaan dheh wacan lahaa waxay dadku dhaygagaan sidaan isku dhalan bedelay xurmiya dhaqantii lahayd han iyo dhexdintii lahayd ninkii dhagrayo wax sugin dhabayl iyo gaari dumara anigu laba goor dhintoo ka dhacay noloshii ifkee haweenka ragoo hadhibin ka dhowri waxaan igeeyey anigu laba goor dhintoo ka dhacay noloshii ifkee haweenka ragoo hadhibin ka dhowri waxaan igeeyey sayid cabdiraxiin sidiin anigu laba goor dhintoo ka dhacay noloshii ifkee haweenka ragoo hadhibin ba jir inantaas daarakaasi kusoo gabagabaysay barnaamijku markuu halkaa inoo marayo saa inoogu socdo waxaa barnaamijka qaybeeganaala ee nagala ah dhallinyaro bahda halabuurkae qoraalka hal qoraay u dhammaysay tababar tababarkaasoo ku saabsanaa qoraalka farshaxanka iyo sugaanta dhallinyaradaasi waxay isugu dir jireen wiilaliyo gabdhaba dhammaantood way nala fadhiyaan insha allah intaan dhallinyarta stageka kusoo dhoweyn eenan boladii kale ee fanaaniinta haydayduna soo dhow aana siday ka hadlayaan soo socda aana soo dhoweyn waxaan soo dhoweyn doonaa sakariye cabdixakiin maxamed oo ku magac dheer sakariye miido si uu inooga warramo tababarkaas kelmad yaroo kooban koobanna inoo idhaahdo heesihii iyo laba jixood bayn dabeedna ku ceshan doonaa insha allah waxaan diba la qaadaynaa barnaamij kastoo la qabanayo inaynu meeta xoriyadda la tagno xamaasadan caadi ahayn baad haysa dadkii baa kaa ugu siweydeen hablaburadi baa kaa ugu siweydeen liajli dadka kalgacal baa wadahaya waanu idinkaa qabtiri doonaa insha allah badaalulkii qoraalku waxay u taagan tahay inay dareenka dadka ka turjinto tababarkana waxaa loo qabtay inuu qofku dareenkiisa soo saaro wuxuu tababarku ka koobnaa qoraal suugaan iyo farshaxan tababarkaas waxaa loo qabanaya waxay ahayd qofku dareenkiisa hadday kalgacal tahay hadday xanaaq tahay hadday caloolxumo u haya tahay hadday calool wanaag tahay inuu dabadda usoo saari karo ama qoraal ugu soo saari karo ama sida halabuurada usoo saari karo ama uu farshaxan ku sawiri karo ma jecli inaynu wakhti badan qaadanno waayo waxay noo maqanayaan qoladii qaacigii dareenkiinu xag kale u jiraa waxaan jeclay inaan mawluudna kusoo dhaweeyo isagoo afkii macalimiinta noogu hadli doono insha allah si aynu barnaamijkeenna degdeg ugu dhammaysano inu ardaydana shahaadooyinkooda u guddoonsiino insha allah mawliid aadan biil halabuur salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah dadka goobta jooga ee la maagan yahay in wax loo gudbiyo ayagaa isku maqan si laysu dhagaysto wax laysugu gudbiyana waxaa muhiima bal in laysmaqlo oo la aamuso somaalidu waxay ku maamaadaa hadal hadal ma dheeraa mar kale waxaa jidhaahdaa caanaa la wadaagaayo hadal lama wadaago mar kale waxay jidhaahdaa hadal iyo hablaba ducala-aan bay tarmaan waxa aanu dhammaynay tababar yaroo kooban oo isugu jiray qoraal qaraaco waa dhaqayaqaan sidaayahana
محمد أحمد شرماركة محمد قاحنو نمعو عبد الرحمن حسن سهرة عبد علمي يروب علي أحمد أصلي أحمد سعيد نمعو حسن أحمد هبة عبد الله إبراهيم فيساء يوسف حسن حاجة كسوريجة تجري فيساء يوسف حسن فرح حسن أحمد نجمة عبد الولي محمد رام الله إسماعيل حسن أمون محمد آدم هبو محمد أحمد أسماء صليبان خير موليد متان إسماعيل آدم ديق محمود أحمد موليد محمد حسين عبد الكريم عبد الله علمي عبد الله سعيد يوسف أحمد محمد إسماعيل جامع الصلاة ناصر محمد إبراهيم مبارك عبد الله ورسمة أرضينا خارج أنا يريد مسؤول سريع لا حاجة على السريع واحد من سنادنا سي عدوني ده السجان تا يفرشانك واحد قاتن توبركو صابسنا هقرالك أما قرالك سوا حلو قرو سدا وحلو عري السجان تا يفرشانك إن يرى شمر بنكر على هاننا معلن قرآن محمد حفص جلاله قدوم يا ونصنت هاي
وردي كلا بحاجة ذيك البرنامج كني أبدا ما عزت يوم دقيس كنا وعن شعره رجني أنا صدف يعني إيه مكانه دقيس أنا سنة دوسي دقيس أنا تاس سجان أورالكا سجان تا فرشانكا هلابورك كلا يلا ما بعيد هولها كو هولا إن شاء الله كل تعبر لا قبتي كل بدك لا قبتي لا بدو مر لا بدو حن دبسو علينا يا كم على دبسو عليا يا هل سبالة الله يا سلام سعب قال بسوا دوي عبد الرحمن هل واجد إيه رئيس لي سنة دير هذا البديل سيكلي ما يبي ما سدي حكتبان قليا ما سلاو حالنا هذا عويسكي عويسكي سواه حالنا هذا لما هالك سوى حي يبني ويديري ورعاوة شمعو dad badan bay soo jiitay baynaad moogta marka waxay xasuusiyeen istiijid gacmadiina wada joog lugo doona samasha kulawane farxad waa jawigeena jimca waa kulankeena jacayl waa labadeen aways aways sabab deegaba waqaf sheeko kale qabshay ko kale u taala waan in dhalinyara habeenka jimcaha dibad sugaya wuxuu laalayaa jawiga wuxuu ku leeyahay waxa soo socota boqoradda dhulka haddaan kula shaygu ku leeyahay sida caawa ka tala gumada salo seenada seenada jibiya sarta lagu mudo sigisigi wandaha salo seenayaan dadka wada sinaan iyo suubanaan waxa lagu sareyn uga wada siloon sababaha cishqiga way soo xayaan tir haday maqlaan ka sabaan dhacday qalbigii samaan iyo inay sugnaan laga helay saxnaan iyo wada samaan adigaa sitee jacayl aan sinaba ku salgoorin baad igu soobtay oo habeen soo cabaan nafta kugu sitee cirka sare weeg bal suuree markaa sawirkeen oo xidigaha la sulay dunidana siraa habeen lagu socdiyo oo ah sida dayaxa cirka sare u eeg bal suuree kolkaa sawirkeen oo xidigaha la sulay dunidana siraa oo ah sida dayaxa nimankan caawa horta aan idin hayaa cirkay ku talaalayeen cirka caawa caweyska cirkaa la dhaa caweyska kii kalena wuxuu lahaa tasuurtaada aan dayaxa jeclaystay inaad u sulay kanna wuxuu kulahay cirka sare u eeg bal suuree kolkaas sawirkeen oo xidigaha la sulay kanina wuxuu hadaan suli lahaa inaadan wax ka baqday nimankan xidigaha wax laga siiyay igaa sheegi doona laakiin halkan nimbaan idinku hayaa la dhaada janagale wuxuu yidhi haaf baastaa baan isri dalbabi waxaan doonay dartayna haas baastaa kuu dalbado waxaan ka cabsaday dartaa kuwa ragooga xoola inay nagu cawriyaan bu aan soo dhawaada janagale heestana ku soo dhawaada aad iyo aad deetana gabadhii way ku qanacday jawaabtii waa inta odhanaysa heesta dab way magacaaga bilan dhulkaan damcay inaan ku qoro cirkiiyo samadaan ku dayay ku daawac markaan isiga daruur qarisaa ka baq heestu iyadoo dhammaystiran baynu akhriyey waxay ka bilaabmaysaa daway magacaaga bilan dhulkaan damcay inaan ku qoro daad soo rogmadaan isiri badweynta intuu ku daro roob soo daayay baa tirtiri cirkiiyo samadaan ku dayay ku daawac markaan isiri daruur qarisaan ka baqay taswiirtaadaan dayaxa jeclaystay inaan dul sulo waxaan ka cabsaday dartaa inay xidiguhu damaan xubnaha doonistooda iyo dareenka boggaygayaan dibnaha xaday baa ku yidhaahdaan dadka kuu jeclaa garaaca diglee wadnuhu ka xeel fog durbaan la tumay dabuubta wuxuu ku yidhi ku doortaya hay cidlay indhaha deerada u weyn
ciridka dugulka madow timaha uu caleentu siiyo ka daadegay labadan garab midabka dahabka wejiga indhuhu ku daraandaraan dookhayga markaan sawiray tegmayo adigu noqday xilba dumadaada suran taydana hooyi darye riyadu waa tadabgalkee dhankaaga dulqaad lahaw dastuurka jacaylka raac wixii dumin kara ka dhow dulsaarka uga furfuraa kalsoonida ugu dadaa.